guddida kambeynka musharax cabdi cali abees oo ka mid a musharaxiinta u sharaxan golaha baarlamaanka ee gobolka sanaag kana sharaxan xisbiga kulmiye ayaa xafiisyo cusub oo uu yeelanayo musharaxu ka furay deegaanada qoryoqooli iyo daray weyne ee degmada cerigaabo waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay xadhigana ka jartay xafiisyada hodan cali oo ka mid a guddida kambeynka musharax cabdi cali abees ee waayeelka leh ee hablaha leh ee haweenka leh ee dhallinyarada leh ee sida wacan ee qiimaha leh ee quruxda badan noogu soo dhoweeyey goobta guryo qooli la yidhaahdo annagu waxaanu ka soconnaa xusbiga la yidhaahdo kulmiye gaar ahaan waxaanu nahay taageerayaashii cabdi cali abees marka waxaanu doonaynaa idinkuna inaad nala qaadataan cabdi cali abees oo aynu taageerayaashoodii u noqonno codkana aadna siisaan hadday taal iyo hadday tuban tahay waa tolleyo looma kala tago dabkii baxayabaa dab lagu qabsadaa cabdi cali saalax waa nin tabcaar wadaaga wuxuuna cod ka doonayaa tabcaar wadaag tabcaar wadaag weeye deegaankiisu deegaankiisuna waa halkan waana tabcaar wadaag iminka xildhibaankii nalama socdo wuxuu u baxay safar shaqo ayuu u baxay oo xeebuhu jiraa laakiin insha allah wuu iman doonaa goobtana waanu keeni doonaa haddii ilaha yidhaahdo cod bixintiina waxaa ka hadhay muddo laba wiig ah maanta bishu waa shan iyo toban wixii ka dambeeyana waxa weeyaan dee waa garanaysaan waa shan iyo tobanka iyo maalintaa dheeraadka codka lagu ridayo marka waxaanu idinka nahay marti inaa codka na siisaan oo aa siisaan xildhibaan cali abees musharaxiinta halka innaga inoogu mushaa haddaynu nahay xusbiga kulmiye waa saddex waa laba golaha deegaanka tabcaar wadaag markaynu nahay weeyaan iyo ninkaa golaha sare saddexda ninba waa garanaysaan midna cumar barre midna waa ina baqaye midna waa dhinac cali abees sidaasaa markaa nimanku saasay inoo sharaxantay nimankaa saddexdaas baa inooga sharaxan haddaynu nahay tumcaar wadaag reerka la yidhahdo ama deegaanka tumcaar wadaag la yidhaahdo ninkaasuna waxay u dhashay hadda aanu u soconaynaa wuxuu u dhashay dee deegaankan tumcaar wadaag waana wada garanaysaan waxaanu ka jaraynaa xafiisyadii kii haweenka iyo kii ragga ayaan xadhiga ka jaraynaa cusub waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii deegaanadaas oo dhammaantood sheegay inay codka siinayaan musharaxa waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa wafdiga ka socda xusbiga kulmiye wakiilka u ah cabdi cali saalax oo ay hogaaminayso hodan cali ah taas ninku ama wuu ka baydhaa ama runtiisu caddaystaa annagoo caddaysanayna runtayada oo aanu muddo badan soo daba joognay xusbi mucaarada mucaaraduhu ahaaday shicib meel isugu yimi oo ka cilaaqsaday buu noqday wax walba waa inaad ka jahli baxdo waanu ka jahli baxnay codka ma isku ogol lahay aynu siino cabdi cali saalax waanu idinla aqbilay waanu idinna siinay haddii eebbahay inala gartaa weeye ha yeeshee ha yeeshee marka ay noqoto oo aynu helno ha sida aynu doonayno markaasaanu hadli doona baanu ugu soo dhowaynaynaa waa hambalyaynaynaa beeshiina waa timi beeshu waa beel ballaadhan waxaanu nahay taageerayaasha cabdi cali saalax cabdi cali abees taageerayaashiisii baanu nahay waxa weeyaan codbixiyayaashiisii baanu nahay waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo daray weyn musharaxa cabdi cali abees waxa weeyaan waanu soo dhowaynaynaa ee ka tirsan xusbiga kulmiye wafdidan ballaadhan ee maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa halka daray weyn noogu timi ee ka socota xildhibaanka golaha baarlamaanka cabdi cali abees waanu soo dhowaynaynaa aadna waa u mahadsan yihiin aad baan u soo dhowaynayna cod iyo codkana waanu haynaa